gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Mtimbro iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanka Laas Xaraare, kaasi oo deegaan ahaan hoostaga degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Dadka deegaanka ayaa waxay si diirran u soo dhaweeyeen gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta uu horkacayay. Caaqil Maxamed Bulxi waa beri iyo dadka deegaanka ayaa waxay wafdiguga warbixiyeen xaaladda deegaankaasi. Mudane gudoomiye, marka u horeysa waxaan kugu soo dhaweynaynaa beeshii Laas Xaraare. Beeshaan Laas Xaraare waa beeshaan dhex joogno, waa beel ballaaran, waa beel xoolo dhaqataa gudoomiye. Beeshu beeralayna way leedahay oo beer waxay leedahay, beerihii ma garanaysaa mashruuciyada, dee tabar unbaa ka haysee. Beeraheedu kolley waa beerahaabay u badan yihiin, laakiin waa xoolo dhaqato, waa dad degaana. Weli nidaamka ka socda degaanada ama dhulkaba ka socda Soomaaliland ka jira, weli hay-aduhu waxba kama qaban. Way iska joogeen, way iskala joogeen ummadda. Xaggan carracad baa ka xigta, xaggaa diniqaa ka xiga, xaggaa ciyaa ka xiga. Way iskala deganaayeen uun dadka. Foodadkana waxay ka galaanuun ama carracad ama ciye. Aduu kolba meeshii dee u dhowun bay ka galaan. Dadkaasi halkaasay iskaga noolyiin, ilaahooday ku sugayeen. Dee gudoomiyihii alla la kulmiyo, ciddii alla la kulmiyey, alla uga dhigay nasiib adigay noqotay. Beeshaa inkastoon maamulkeeda iyo hawsha kaasii horeynay, laakiin gudoomiyihii dhex yimaada iyo madaxaydeed oo dhex yimaadana in Cali Badaa helay. Gudoomiye dhex yimaadana waxaa helay timbara alla uga dhigay. Beeshu waad arkaysiin, waa beel ballaaran, dee waa buuraley xoolo dhaqato. Markaa waan kugu soo dhaweynaynaa, si qurux badan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waan kaaga mahadnaqaynaa imashada iyo rafaadka jidka aad noo soo martay intaa leeg, ballanna waynu kalahay. Annagu waxaan nahay beesha Laas Xaraare, waxaa la ansixiyey 2019kii. Intaa kadib waxaan nahay beesha caalamka la siman. Waxaanse u baahnayn waxqabadka ama hay-adaha ama sii dowladdaba ay ka mid yihiin jidka rafaadka inagu soo qabsaday ee tabaraha ku sameynay in lanaga gacan qabto. Dugsi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha kale ee nolol adduunyeedka. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadweynuhuba iyo hay-adaha. Dhanka kale, Cabdilqaadir Cali Bedi oo ka socday mid ka mid ah hay-adaha gargaarka gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey dadka ku nool deegaankaasi. Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in aan noqono hay-ad ugu horreysay ee deegaanka Laas Xaraare waxqabadka qabata. Runtii markii magaca aan maqlay, waxaan iska ma tirada markaa aan iska qabsanay ama mashruuca aan u soo qornay waxay ahayd 100 qoys bay ahayd. Oo fikir ahaan waxaan islahayn waa deegaan yaroo hadda maarata curdiro soo kacayo oo bilowa. Laakiin waxaan waxa maarata caddaato xaqiiqo noqotay in deegaanku saan moodin ku ballaaran yahay. Halka aan joogno hadda waxaan ballan qaadayaa anoo madaxii hay-adda ah, mashruucana mas-uulka ah, halkii 100 ka ahayd inaan 200 ka dhigo. Dhanka kale, waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Mtimbro iyo gudoomiyaha degmada Quljeed waxayna yidhaahdeen: gudoomiyaha horteed meeshan beel ma ahayn gudoomiye. Degmada Quljeed 14 beelood oo hore ahayd. Beeshan waa beesha 15-aad maanta ha joogtahay ee ku maanta kusoo beertay. Hay-adda oo ugu horreysa waxqabad waa run waasaa lagu sheegay oo waa xoolo dhaqata beeshaas. Xoolo dhaqatada deegaamada dadka la caawiyay ka mid yihiin. Magaadan odayaashadu way yimaadeen, waxay yidhaahdeen laakiin meelna loo soo marba ma lihin. Waxaan ku dhiday yaa xanaanaysaan, haddaan meel laydin soo maro baydaan lahayn. Horta waddaan idin soo marra samaysta, intaan nagu eeg bay annaga wadda samaysan, haddii wadda aanu samaysano ma noo imanaysaan. Waxaan ku yidhi waa qasab, haddii aad wadda meel laydin soo mara samaysataan in waxaad dadku heliyaa helaysaan waa ballan. Waa kaa hay-addii aanu wadnay, waa hay-addii noogu dhiga fudaatay, noo soo dhawaatay, tiri annagu imikaanu tallaabada qaadaynaa. Waxaa loo baahan yahay mar haddii beesha intaa leegtihiin, dee horta inay iskuul yar iyo helboos yar iyo waxbaa laga bilaabaa moogta. Waynu ku dadaalna balnaanu shirheed oqono war meeshaas waxaas u baahan tahay ha laga qabto. Intaanu ku koobnaan mayse dhawaaqa waanu idin kordhin doonaa insha allah. Wuxuun waanu bal u dadaali doonaa sida hawsha aanu wax idinkala qaban lahayn.
waxaan waxa ka bilaabmaan oo xariiqda leh waxa dhibaato ka bilaabantaa dadan saas soo noqota waxa ka bilaabantaa in horto in la kulmo meeshii la soo arko muhiimadu waa ka dhee arkaysan maskaxda ma xuduud lagu hayay markii hore 100 qoys Soomaali yar ku go'doona wuxuu geeyay maanu islahayn markii sala laakiin dadka la arkay waa talaabo 100 laga dhigay insha Allah waan ku dhidhi doontaa ducadu baan ugu kaabi doontaan anagu wixii dadaalkayaga ah waxba qacanta kuma hayno sala laakiin waxaan ku haynaa qeylo waan idin qeylinayna wixii kale dawladda aan idin ka soo jafi karo wixii kale aan meel ka soo yarro heed waxaan u keen karo waxaan idin ballan qaadinaa asxaal is aragnay maanta in inaan isloobin ee aan xitaa soo noqosho idin ku soo noqono Cabdi Qani Maxamuud Star TV Boorama hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland